markuu mucaaradka yahay wuxuu leeyahay midhihii baa la caburiyay midhihii baa sidan la yeelay midhihii baa sidan hadhowta markuu muxaafid noqdana sidii kuwii hore sameynayeen buu sameynaya midhiyahan marka hore sida adduunyahan oo kale CNN kale markaad aragto waa la baraa waxay duubiyaan iyo waxaanay duubayn ma laga yaabaa adinku inaa hadhowto bartaan midhiyaha u doorataan dad maaragtay waxaan controli kara oo wax dalka iyo dadkaba wax yeelaya ka ilaalinaya duubistooda talabaadna waa khaasatan waa Jamaal Maaldaweyd shil baa ka dhacay Qorlugud nimankii ku dhintaan Allah yarxamu rahimin baan leeyahay Jamaal midhiyuhu yimi oo wuxuu yiri shilkaas wuxuu ahaa shil dilkaas dil la soo qorsheeyay qoriga waa loo soo dhiibay gaariga ninka lagu baxsadayna waa loo diyaariyay oo shil xaq beelaysan oo kale ayuu ahaa Jamaal ma laga yaabaa taas media maadaama ay gashay in wax weyn ku geysato xagga siyaasadda ahaantaada. One last question please. ninkana waa kulmiyo hadaynu diidno mucaaradaya ama waa naxdhaadhabe. Assalaamu calaykum. Jamaal waxaan ku weydiinayaa su'aasha Qorlugud ee uu ka hadlay Ibrahim ikaadi wala runtii waad ka hadashay waxa tiri beesha madaxweynaha ayaa soo abaabushay ilaa gaarigii ikaadi baraaqan beesha madaxweynaha soo abaabushay dadka beesha madaxweynaha dadka qaar waxay u yaqaanaan isaaq qaar waxay u yaqaanaan habar jeclo qaar waaba ka soo hoyna aadam madoob ay u yaqaanaan reer xaaji bay u yaqaanaan yaad u jeeday maxaad uga jeeday arrin khatar bay ahayd runtii oo dee xasaasiyad leh nasiib darre ahay dadka ugu naxdinta badnaa ee ka xumaadana madaxweynaha kowka ah ummadoo dhan ay ka xumaatay dadkii Qorlugudna aad bay uga hadlayeen nasiib darre tahay bay ku tilmaameen intaad ereyada sheegtay su'aasheeda kale waxa weeyaan gabalay maalin dhow dadka hadlaysay adiga iyo Cali Guray baa ahaydeen hooyooyin yiri xisbiga kulmiyaan ka soo baxno ucid baan ku soo biirnay baa soo dhaweynayseen Cali Guray iyo hooyo kamid ah hooyooyinkii waxay yiraahdeen Jamaal waa Subeerawal degmadan isaga iska leh anigu dee hooyo hadashay iyo Cali Guray dhowr jeer baan arkay isagoo eray khaldan ku hadlay laakiin adiga waxaan filayay inaad kelmadda aad tiraahdo dee qabaa'ilka ay naga dhaafa because daraf baad waxa ka rabtaa cod marka halkan ka filayay inaad dee adigu dee leadership sidiisii u hadasho hareeraha intaad eegtay baad tiri meediyihi mee arrinkaas ay hooyada Khadiijo ma yahay magaceedii ayaa dhab ah faafiya arrintaas wax ma ku dhimaysaa inaad leadership-kaaga leadership wax laga eegayaa dadku inay bartaan erey kasta oo aad tiraahdo media ka tirto waa duuban yahay waa la record gareynaya waa la miisaamaya assalaamu calaykum إيه ما كنت جواب عنه. بسم الله الرحمن الرحيم مركز سؤالات sidoo kale dambeeyay baan qaadan doonaa warniyo horta aan idin warramay waxyaalaha may aan ka jawaabay horta ikaad fadlan ikaad ana isdifaaciyay leeyahay aniga la soo weeraray wariya عمي كذي أجد وحيالها دباتوين كسومال لا يركضشنا نكاجا وين واحد يقول تري واحد ترباش مدحوينها أي كده مش سوق الشيء إما كان يوتيوب كنت داوتسين أي هذا كانوا يقولوا ما نورانا بسراس واحد قاعد هذا الكيو يري بورمدو شمال بس ده يري الله يقول لقيت فري بدقات أجد وحيالها قلت كا إدت كأنه حق ترى يسكت سمينيا حتى عاو يقدر هالشيء عاونا دقيقة قرب حدا الدنيا أديك لفتك in front of all of these people وين تجينا يوتيوب كا وحن كنت سيا خطبة يصير أحد حدان إيري باشا مدحوينها أيها قرشها كده بيسي وبنسكت ديني يا بد مدحوين مدبل متفتح معي وأنا كل عارنا يا يقول لي بالله أنا وأنا أركض طنطا وحنري ولا لو ذوقي وحنري لكن وحويا نقفك وحش شعلي هاي ما هاي نطقك وخصبه waxaan idhi anigu waxaan idhi waxay runtaa baan ka hadlay ee dawladdu ka meermeertay waxaan idhi dadka reer Gabiila waan la hadlay waan dajiyay war dalka rabshad hay nooga sameeyna ma ku waan ka xumaa wixii idin ku dhacay dil qorshaysan inuu ahaa waan sheeg maan oran beesha ka dambeysay dawladduna khalad kuma laha baan ku ninkaasi jeel buu ku jiray jeelka laga soo saaray cid ka soo saartay garamayna baan ku
qori baa loo dhibo qori cid u dhibta garan mayna baan ku yidhi dee taasi run bay ahayd adeer ma runta dadka laga qaranaya niman madaxdii reer somaliland baa sidaa lagu sameeyey in laga hadlo way raay in aniga inta lagu soo weeraro la yidhaha jamaal baa yidhi beesha madaxweynaha ka dambeysay oo aad wada rumaysataan kulmiyo oo dhani dee runtii aniga galdaaf bay igu tahay intii naas oo dhanna waana arkaysaana waa noo garanaqaysaa caawaana la kala baxaya soomaydaan fahmin marka waxa weeyaan taasi horta waa taa waxa weeyaan aniguna xaal baan bixinaya haddii ani xal layga helana xal ha laysiiyo waa sax weeyaan markaa waxaa kaloo jirta dee taa adigu aad tidhi inankii horena wuxuu yidhi sidaa maan odhan in adeer anigu marna maxay ahayday beel madaxweynaha kasoo dambeysay ama reer baa ka dambeeyay anu reer kama hadlo tan kale aad ka hadlaysidee islaamahan hadlaya ee beelaha ka hadlayana da adeer siiraanyaba waa laga wada hadlaa maalintii ugu dambeysay waa kii joogay belegubele waa kii joogay maxay ahayday cibahalkii waa tii beelaha laga hadlayay madaxweynuhu waa kii qoslayay soomaad fahmin de adeer anigu waxaan ahay ninka quraa ee aan beeshiisa la soo shirin ninka quraata ee beeshiisa meel kula soo shirin baan adeer anigu ahay ee aan tegin gar adag tegin ee aan tegin daalana tegin baan ahay anigu waxaan ahay markaa dee in dadka qabyaalad madaxa dusha laga saaro baash in la marmariyo maaha waxa weeyaan runtii waxa weeyaan waxa wanaagsan qof walba wuxuu raggarkiisa la eego qabyaaladana waa wax jira somalilandna ka jirta anigoo youtube-ka ka hadlayo le aniga haygu dooranina beeshan kasoo jeedo way duubanta anigoo le oo burco jooga oo qada ay noo sameeyeen odayaashayada oo aan leeyahay war aniga haygu dooranina inaan ahay jamaaloo reerkiina ah ee waxaan anu qabanaya aniga igu doorta haddii kale cid kale aragtaan ciddaa kale doorta waxa waay wax jira weeyaan qabyaalada adeer bahasha bay makaan baranaya laftirkeeda soo runta dooni maysi imakaaba trainingkiiba baan ku jira reer hebel iyo reerkaasaa la yidhahda iyo reerkaasaa kaa la yidhahdaa waa waxyaalo cusub oo igu cusub siyaasadana ku cusub runtii aniga laftirkaygana dee ii ah training oo sababtaa laftirkeedu haddaanad kala garanaynin reerihii meeshay kala galgalaan dee ma maamuli karaysid reer somaliland waa inaad barataa khasab bay kugu tahay waa training oo seminar cusub oo imika laysiinayo weya oo aan kala barbaranayo waxa noo wanaagsan maaha qabyaaladdu waxay noo wanaagsan maaha reer somaliland oo dhan isku wada dubnaadaan baa wanaagsan inay iskala eegaan baa wanaagsan laakiin for the record ya ninka igu yidhaahda jamaal baa ka hadlay beel arrinkaasi maxay ahayday nimanka officerska ee lagu dilay qorolugu arrin argagaxu ahaa ninka igu soo weeraraa nin doqona weeya in lagu soo weerara maaha ninkayga tacsiyadeeyay reer gabiiley tacsiyadii reer gabiiley in la yidhaahdo reer buu ujeeday oo kan kale u jeeday may ahayn sharaf darray ahayd inta wanaagsan anigu kuwaana u jawaabi maayo ciddii waxaa igu samaysay ama igu samaysay anigu uma jawaabayo buur madowna omaan jawaabin cid kalena omaan jawaabin waxaan leeyahay uun dadka iyaan waxaanay odhan xaqdarraa dusha laga saar wixii waa record way yaallaan waxaan idhi way duuban yihiin tv-gan ka hadlay maan odhan wixii aan idhi halaygu waa sax weeyaan bini aadanna waan haw qalad waan geli karaya ma odhanayo anigu sax baan hay mar walba siyaasiyiinta somaliland oo dhan ba adeer qalad wada gala anu laakiin haddaan qalad galo intaan soo hor istaagaan doonaya adeer waan qaldamay kuwan iyagoo dafirayaanba waaba adiga kusoo weerarayaanba marka dambe taasi waa taa tan kale ee buu hodle military solutions ya kulmiye ayay ku wadaan baad igu tiri xisbiga dee talada haya imika buu hodlana laguma soo lafgarayn karaayo military adigu sidaad u aragta dadka noocaasi waa dad aan reer somaliland iyaga laftirkoodu aan aqbalsanayn ama ogolo waa runtaa weeyaan waa dhibaatooyinka jira weeyaan anu waxaan rumaysanahay philosophy ah in dadka wanaag iyo horumar